أنا يا صومالي أهان وأنا الولد أهان وحان قبصنا إن الله وحان في يجر كووتا لك المستقبلك ومحان فتحالها كيور تيكرا يا محان دويلها يا عبارها كيور تيكرا مركان أنا وصومالي هان بولسي على نماد سياسة مركان سوحان كان لك رادتك وحنا ترى يعني محان وقباهنا نقول كين مية نقول الصوبة لا إن وحالة سمين كرين وحان سلاي هاي لماذا حل الروابط؟ روابط كدعي أما هاي رادين أما هبط نادين دبع عدد إيوه إما لذا كلام تيو وحبو كيري كلام لكن هو الله حل أو أنت بدا روابط كله حسابتهم روابط كله حسابتهم إياي وحاولا يسكوه بدا نوها إياي شالي مركا دبوغ النغطة نولكو سيدوها نولكي شالي دوحوي كاها بيقبتي كاها beeraha laga tabcan jiray xooluhu ayagoo biyo ku hareen daaqi jireen maanta waa farq iyo jeexjeexdin maanta waxa yaalay taa macnaheedu waxa weey roobki markii uu daay roobkan meel uu ku istaagayo malaha dhulkii nabaad guur baa ku dhacay waa kow geedi waa la baabiyay laba biyaha roobka si buuraha uga soo dagaan سو صعدا وبيجي كصعد درسايا يوم تشح تشح دماغ صدح وبيجي لفت الكيس ونعرب وحنيسة وقد عرقاد اسم لها أفر بياها سو صعدا بدل كوا دريا وملك لو بيجي حتى لقي عليا ملا معني صدح حاله حاله ظهرة الروم كمالو كده بي العين شريعة إن مال بيو كويس تاعي الله سمايو أو لا أبوره هذا بي يعلن الله سمايو كمان أنت رجل وقالوا كلام هذا نلقي دميعي هاي أول دوحين هاي بيو يستعين شرين بل كان جيت كينا كقول ريح حارفنا وكل عي يلا لبيوك ما كان يان وامد صد هذا يلا صعته وحي أدم بيه وبيه كل عيان يو دوفانا يو دبايلة يداد ولا صعلا وبيه كل عيان وبيه الله حالا كل عيسى مركا كو عردي بيها سأي كنا نقدر وبيه كصعلا عيسى أو ميل فك يوم صعلا عيسى ميل بوي كنا عيسى وبيه وبيحسب يان لما مال وبيع لفتي سبيه لو كلفتينا يا الله وتر جل يا ماله سوس علان أما دن جود بيبا اللي وبيجي وصاير عليه وبيه هو عاصمي وبيه كسر عيا يعرض مال بكسر فولا يا أو مال لو صار في الترين يكسر كله كنا يا ماله هذا بيو سد رير وبيه كسر جرا حما هاتين يا هو شح شح دماء أو فرقة أو لاقة أو عرض الله وطيب مني تامر كان وبيجي هنا عرضي هنا بحسه أنت صاحب لنا يلا سطح كصعطة يبدا كدر سمايسا أمر له البارد كي وبيجي كده وابي أنت كوفة هذا باب بينيسا ومصيبه لقى فائدة سان كرا أو حلايا قبل كرا وصدع فائدة لقى كيني كرا صدع فائدة لقى كيني كرا وحيت هاي بيو ماشي كصعب بالله مر كان كصعطة نبورة لدي توبيا صومالي جودي أنا ماشي كده عيان إلا سمي بيا قواتينو سبيا سي لوغا فايديست لبا وبيغا حيلي بيو يرالان إلا عرقادو سيدي هوري لو سمين جيريو وبيغا اونا نقونين ميل سطحيو اسكا بنان وبيو كسعونا يا صدح إن لغا فايديستو وبيغا ميليه بيا حلان لغا سمين كران لغا حلو فتاهدو كايمان ايان لولك جغرافيك الان دباتي جيسان اننا لغو بلاري بيا وبيا تاس فايدة إراتاي وحن كسميسان كرين انت هادي الله سميه وحن كعفانينا أبارتا بعيسا افراها بلا احولوه بابا ايا صوبتو هادي دوحوين عالله وبيه كويس داقيا ومارك بيه كقران ميريه دوحوين كعاد بيرانا كسميسان كرتو حولونا داقي كرام بيانا يكوكو جيران
abaartu waad ku gaari kartaa sanadka sanadkiisa inaad intaas samayso waxaan rabaa inaan idiin sheego shalay roobabkii dii jiray baa ka badan kuwa maanta daa masiibada maanta dhacaysana mayna dhacdeen mayna jiri jirin laakiin maanta iyagoo dadku ay jecel yihiin inay masiibo iyo aafo sheegtaan ood moodda in ilaahay ka baryayaan marka hore in dhib ku dhaco ay wax ku raadinayaan iyo annagoon uga faa'iidaysanaynay siday tahay taas waa qodob qodobka intaa marka la sameeyo baarihii baa la samayn karaa dadka baahidu hayso iyo cid walba mashaariic loo abuuri karaa waa shalay waad ogtihiin inagoo dowlad tabar darana 74 dawadaagihii waxa aan dowladdeennu qabsatay waad garanaysaa waxay ahayd maanta laakiin wax walba haddaan samayn caalamkao dhan baa intaasoo miisaaniyada ku bixinaya taas waa macno kale marka qodobka intaas marka laga soo tago waxaa soo raaca waa abaaraha iyo markii dhibaato dhacdo aan u celinno abaarta sababteedu inay tahay dhibaatada inagu aan bay-ada ku samaynay iyo environmentiga iyo annaga wax qabasho la-aantanada in laga gudbi karaan qabaan ugu midaas waxaa soo haray dhib baa dhacday dad baa barakacay xoolihii baa ka dhammaaday masiib baa dhacday waxaa la yidhi dadkii ama kuwa qaxooti aaday oo annagasa gaar ahaan culayska gobolka saaran qaxootigii waa laga soo celinaya waxaa la yidhi ha la keeno waa la soo celiyay waxaad maqlaysaa lacaga intaa la-eg oo bajadaa lagu bixinayaa dhibaatada ama lacagaha duruufta dadka gaadhay maxaa lagu bixinayaa waa maxay baahida dadkan xooluhu ka dhammaadeen iyo mushkiladdu ay ku dhacdeen abaaruhu ay waxyaaleeyeen baahiday u baahan yihiin waa maxay rabaan in loo qabto qofkan xoolihii baa ka dhammaaday wuu soo abaaray wuu soo baxay saddex xaalo u baahan yahay noloshiisa basiga in wax looga qabto oo maxaa ugu horeeya ninkii waxaa la yihi fallaadha isha iyo ta salka tee lagaa bixiya salka iga bixiya barta deegaan in loo raadiyo laba deegaankaasi inuu bays u leeyahay noloshiisu waxay noqonaysaa deegaankaasi ama waa inuu kalluumaysi ku dhisnaado ama waa inuu beeraley ku dhisnaado laakiin weel wax loogu shubo bays ma aha wax la quudiyo iyo fiidin in loo sameeyo oo raashin loo qoro iyo kaarar lacag loogu soo tuuro maya baysku ma aha qofka marka hore meesha la dejinaya xooluhu ka dhammaadeen waa in loogu talagalay noloshiisu meeshay ka imanayso noloshiisu waxay ka iman kartaa degitaanka la dejinaya waa inay macno leedahay ama dhul beereed aan dejinno oo dadkii beerihii markaan biyihii celinay aan biyaha hakinay aan dhul beereed u samayno dadkii beeraha loo sameeyo mayo ma aha intaan xeebo dejinno aan kalluumaysi u samayno shabaagana aan u samayno dooyin yareera aan siino noloshiisa aan meesha ugu salayno waxa u dhiban markaa waa labadii qodob ee kaloo ahayd inuu helo waxbarasho iyo caafimaad sababtoo hadduu hoygii helay nolosha wixii uu kala soo bixi lahaana uu helay waxa uu u baahan yahay marka caafimaadkii iyo waxbarashadii inuu nolosha iyagaa bayso labadaana uu helo waxaad ogaataa qofka marka ay xooluhu ka dhammaadaan shalay environmenti buu ku noolaa xaalad buu ku noolaa xooluhu daba socday ilmihiisu waxma baran jirin markuu ugu yeeraya intuuna xoolaha raacin baa horti qur-aan akhrisnay dugsi qur-aan la geyn jiray maanta xoolihii baa ka dhammaaday magaaluu joogaa nolol ma haysto ilmihii waxbarasho ma haystaan muxuu noqon karaa ilmahaasi waxaa la odhanayaa shabaabku may dhammaadaan oo waa lala dagaalamayaa awad oo maxaa sii xoojinaya oo maxay la xoogi waayeen ilmihii xooluhu ka dhammaaday intaad keentay ood magaalada keentay ood waxba u qaban weyday oo waxbarasho uu waayey oo uu waayey nolol uu waayey oo la yidhaaha kaar baa laydin soo wadaa inuu jilo maxaa u diiday ilan hadda aflaanti holiwoodka shabaabku jilayaan oo wax dhallinyaradu waxaan hadda la wada arka unbay ku samaysan tahay loo waxaynaya oo kuwa xataa shabaabkii hadda wax fulinaya dagaalka ku jiraay caqiid ahaan uma garan macno ahaan uma garan waxay ku jiraan maxaa u diidaya inuu ugu tago waxaan aad ugu muuqanaysaa annaga soomaalidiina waxaan ka helnaa inaan maalin walba kayladhaan samayno abaar iyo aafo ka hadalno
kuwa daaq bixiyaashina kama weynaadaan inay qabadi iyo galay noo keenan iyo kaarad oo yiraahdaan iyo walaal midana sidan idin qabadiga iyo kaarku wuxuu caqabad ku yahay beertii la abuuran lahaa hata xilliga dalagyadu soo bixilaa inay caqabad ku noqoto laga gadan way oo qofka falkii hore lacag ku bixiyay oo falkii labaad lacag ku bixiyay beerta oo markii la jaray ilaalinayay maalintii u soo baxayseena galay daaqa la keenay qabadina la keenay boordina la keenay muxuu faa'iidaya war dhabta markaan ka hadalo waa abaar iyo fatahaad iyo masiibo oo annagu aan sabab u nahay ma eedaynayo daaqbixiyayaal ma eedaynayo donors haddaan annaguba weelka la ordayno oo maanta haddaan wasiirka weydiiyoon ku idhaha maxaa idinka qorshaha arrimahaas wuxuu igala hadlaya ii bilaabaya deeqbixiyayaasha waxay ballan qaadeen intaa in la bixiyo intaas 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 sadma haddaan weydiiyo iyo wasiirada istaediyada ka socdana sacuudiguna intaasu noo ballan qaaday WFPna intaasay keenaysaa imaaraadna intaasay yidhaahdeen qola heblow intaasay keentay waxaan ka xisay totalka annagoo dhan waxa weye hebelle waxaasu noo keenay hebelle waxaasu noo keenaya hebelle waxaasu noo qabanaya This is a policy aan ku shaqaynaynaa midkaas waa inaan bedelo siyaasada noocaas siyaasadna anfacaysa maaha dadkeega xumo tarayso kama faa'iidayno shalay kuwii beer iyo laga soo qaaday gobollada dhexe iyo waa kuwa maanta wasiiradii iyo mas-uuliyadda ugu sareysa soomaaliya ka ahay iyagoo xoolihii ka dhammaadeen waxbaa la baray meel bay gaadheen intaasoo marxaladood bay mareen maanta tii baan u baahanahay aan ku noqonno seventieskii maa siyaasad iyo dowlad shuuciya iyo ugama jeedo isku tashi iyo duruuftan haysa qaabkaan uga bixi lahayn baan uga hadlayaa waxay la tahay aniga muhiimadda qodobkayga ugu muhiimsani arrintaani aan ka dayno indhaheenna hortooda waxa yaalla aan calculationka iyo xisaabta ku darsanno waxaa berri imanaya iyo waxa noo yaalla waxaan rabaa inaan ku daro hay-adaha samafalka ase jubbaland markii aan ka wada hadlaynay qaxootigii dhadhaab soo celintiisa waxa ugu badan aan ka hadlaya waxay ahayd dadka ritainiska ama soo noqonaya voluntary oo kusoo noqonaya amala soo celinaya aan nolol u abuurno marka hore waxa ugu badan aan ka fakaro intaayna imanin daraasad aan samayno sidaan hadda sheegaya noloshooda bayso maayna dhal hadda dadkii xooluhu ka dhammaaday halkaanay wada dhooban yihiin maamul ahaan waxaan diyaar u nahay wax allaaliyo wixii la qaban karay inaan samayno oy ka mid tahay hay-adaha gargaarka inaan u samayno wax allaaliyo wixii facilitation ee uga baahan yihiin waxqabadka loo samayno hay-adaha samafalka inaan u samayno wax allaaliyo waxay u baahan yihiin ay dadkaas ugu qabanayaan nolol rasmiya oo jiri karta maxaa ka mid a waxaanu bixinay dhulkii dadkaa la dejin lahaa waxaan ugu talagalay dhul beereedkii ay abuuran lahaayeen oo free ah oo dowladdu ay wixii facility la samaynayso bal dadkaas horta in loo sameeyo deegaan rasmi ah oo nolosha baysu ah waxaan haysanaa jasiirado badan waxaan rabnaa inaan diyaarino dhul xeebeedyo ay ka kalluumaysan karaan deegaanna u suubanaya hay-aduhu inay middaa nagala shaqeeyaanoo hay-adaha dowladdu boolisiga ama siyaasadda barnaamijyada ku saabsan ay la yimaadaan lagala shaqeeyo hay-adaha kale war halkan waa laga wada guuray shaqo badan kama socoto waxaan rabnaa hay-aduhu inay soo degaan oo ayna noqonin hay-ado wareega oo baysas inta meelo kale ku leeyihin ka shaqeeya soo dega meesha xalana wan baa jiray xalana tuu oo garoonka hadda laga samayna kaamamkan la degaya intii laga daayo shaqaalo soomaaliya shaqaynaya kuwa ajnabiga shaqaynaya magaalooyinka soo dega dhul waan idin siinaynaa securitiga annaga idinkala shaqaynaya waxaan rabnaa in wad gudaha la soo dego inta horta amni darre kow maxaa kaa amni darro waxaa kaa amni ma aha meel airbort korkiisa lagu uruuriya waxaa amni darro kow kaa amni maaha xalana lagu uruuriya haddaynaan amnigii intii laga wada shaqeeyo dadka loodsiin amni inuu jiro oo maalin walba ribood amni darraa la qorayo amnigu seeb ku imanaya
ما يمر يا أمني هيا ذا وحاربنا إلا دتشيو ديجان لاس وأن قرية لولسينو بلاشة وأن شرعينو وأن أمني كلا شقينو يبادان وأحوال بالله صبين كلا ما نصعين لكن وحاربنا إلا سود ديجان ما دوانا يو كلمة دي عن هرينا وشيء سود عن سنترا الواحد اللي هذا وحي قال كعيوك وفرت هذا كصوص كياي وسود عن سنترا له مال بعلى جو حين وساس يرينا مايا استيد واليبا بولا سيقولي هاي انت ما انت جوكتاي واسودا سنترال انت قلت لك تان قلو قلو شيئا دو انا مجد قلو البوحي تاي بتاي وعنا معين هولاها وزارة لها استيديو بولا سيقولي اللي ما دان لغولا شقيه هاي لها دونا نسكاي انتناشر ككل قود اما يو ان هن نغدين اما كوك لها نغدين انا انا نغدين مالي هبين نحبان كو ايمان اينا او محاكا قوية مشروع اللي لها دو حلقة قبطه سفر كهيا داس أي كوي مرة يسا بجت كأنت هو قبلاً دقض الله بحنا يوكو كيا وبحاك إنا الدكتور محاد ديدا يا أنت صدح مع المطبعين لبا يا نصب الرهاب يا سمر لهاي الكسماعي يا جوهر والله لا صدح مع المطبع سوور وريجا يا أساس من تبع صوص وين معمولة على صوص كل ما يا سيدنا يير يا واي إنا بيل بحفيز كفرات خرج كالديار تو كريسة نسيت كسعانة سو كدك أو جوري كل صو أو شغالة كويا أو باونا ما كسوه يسأله ما كوكريسه أو واحد الله تبارك وتعالى نرعى شو الله فارد وكسوهيننا هل شيء اللي نكبع شو رأي هواش أو حان قبائل وش قايلة ذا وش كبدلا أنا كوتا كوتا ماين بركة عياش ولا يرين كرا أن يرين أو برسيسك أن مرة أن مرة دتك وحاب بركة عياش كم ذا عذر نفسانية وقلها كتيرة ووعي قليل وباها وحضر كسا قف بركعاء ومال اي دي بي سيقول كرها سنية ما عنده وضح لي شيء صدح قولين المقالة كلها وقويسة وهذا بركعاء ومال بركعاء تاقا وفقر قلبي وكتيرة تذكو حيوبة هاين إن الله شيئا وروحا اسكاد داية وحاران وحوائدين معها شقيستا قولي يا اقول سلايات oo sidaa ba laga qararay wax leeyahay barak ayaal iyo IDBs ba baa lagu qoodinaya